sumadanba calaamada gaadiidku ee loo yaqaan taarikada waa mid dal kasto dunida ku yaala leeyahay waana mid u gaar ah dal oo aan cid la wadaagin Soomaaliland sanado badan ay soo jirtay taarikada amba sumadda gaadiidku waa ta ugu muhiimsan ee lagu kala saaro gaadiidka kala duwan ee ka dhex shaqeeya gudaha dalka taarikada gaadiidka Soomaaliland ayaa ahayd mid ka kooban trooyin ku qoran afafka ingiriiska iyo carabiga bulshada Soomaaliland ayaa si weyn u danaysa marka ay timaado kala iibsiga gaadiidka inay ku iibsadaan tiraba tirada ka dambayso gawaadhida kala duwan arrinkan ayaa dib weyn ku keenay macdarada soo dejiya gaadiidka ee iibiya waxyaalaha ay ku keentay in dhinacna waxay ka noqotay maca faa'iido ka noqotay dhinacna khasaare ka noqotay marka xaga macaashka wax weynii gaadhigiisu nadiif tahaa wax dhibaad aan lahayn ama model ku sidbeeyay ee kulli lama cusub ay ku soo qaadanayaan dadkuna waxay ilaadaan xagga iibka socodkii baawurtana wuxuu hoos waxay u yaraadeen bay ilaadaan marka hadda wixii baawurtii la isku bedelayay lambarkii la yiriinay baa meesha ka baxay marka anigu aanay macdarka sayar motorist gudoomiyaha waxaan ahay gaadiidka baawur macdarada Soomaaliland ee gudoomiyahaan in badan baan anagu barigii hore ee gudidayda ka hawlgalay in lambarada laga dhigo xuruufaha laga dhigo dadkii ka hawlgalay waanu hayn kulli wax kasto la keenana wuxuu leeyahay labada uu keena khasaare macaash iyo faa'iido uu keena laakiin macaashka badan maanu islayn iyo gaadiid tiro badan oo kale oo hoos ay u dhigtay arrinkani hadaba wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland oo horkacay wasiirka wasaaraddaasi Cabdullaahi Abakar ayaa daraasad badan ay ku sameeyeen waxay ku ogaadeen in loo baahan yahay taariikh cusub oo ka duwan tii hore ee gaadiidku ay isticmaali jireen taas ayaa gundhig u noqotay in la beddelo sumaddii hore ee gaadiidka waxaana lagu beddelay sumadda gaadiidka oo laga dhigay mid si fudud aad ku garan kartid gaadiid kasta iyo gobol ka uu ka soo jeedo waxaana ku xardhan taariikhda gobolka magaciisa si loo garto gaari kasta gobolka laga leeyahay dhinaca kale taariikhdan ayaa qayb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada wadanka waxaana si fudud lagu ogaanayaa gaari kasta oo dib geysta waxaana ku qoran gobolka laga leeyahay gaadiidkaasi waa Cabdiraxmaan Jumbo Sam News TV Hargeysa